barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbaro oo maanta qaar kamid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada ceyrigaabo ayaa waxa uu goreynba ka hadlay dagaal maalintii shalay beelaha walaalaha ay wada dega degmada ceelaf weyn halkaasii ku dhexmaray kaasi uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxana uu barasabku digniino ka soo saaray colaadda arintaasii ku aadan ee muddada soo noqnoqonaysay isagoo ka hadlaya barasaabku arrimahaasi arrimo kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maanta kolley war baa naga sugaysano war maxaa ka dhacay sanaag baa lalahaa haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reer miyi isugu yimaadeen oo sahani dagaal baa ka dhacay iska horimaadka waxa ku geeriyooday shan qof dhaawacu sagaal baa laygu soo sheegay wuxuu yidhi intay allah u naxariisto waxa dhacawana ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo waxaan se leenahay dee hortu naf ilaahay doonay inuu dilo cidina ma baasin karto innagu talaynu ku leenahay awood waxaanu leenahayna waa saaraynaa ciidanka u gurmaday ciidanka kale dhex galay meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaato iyo weerar waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed wado ama af ama adin ku doonaba ha noqdee inay tallaabada ku habboon ka qaataan waxaanu leenahay waa ruuxan isku abaabulaysaan iska horgeynaysaan waa inani aabihii abtigii inani yeyna abtigii inagama go-aan ka waantooba ilaahiina u noqda ilaahay ka yaaba aarsi walaal ma noqdo adunbase ku aakhira seega iska daaya dhibaatada tiina dambe eega waxaa isu tiin eega meel kale tegi maysaan dambaa isku kiin haysata shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya boqol waroo kala jaada laidiin keenaya halkan baa laga soo duulaya halkan baa soo qoloo ba habeen walba lagu dhahdaa war waxaasoo dhan intaa isrinsaano cagta u dhigtaano bal u fadhiisataan arrinta waa dhibaatadayna haysataa waa maxay qura inay isweydiisaan ayaa ku habboon maalin walba inan kaa dhimanaya nagama go-o haddaynu markaa kusii wadno inu sii kordhino way sii kordhaysaa xagga nabadda ha noo noqdo xagga ilaahay ha noo noqdo xagga islaamnimada ha noo noqdo xagga iimaanka haloo noqdo anigu waxaan kusoo urinaya hadalkayga dhibaata markay dhacdo kelimada la inaa lilaah wainaa ilayhi raajicuun baa marka masiiba dhacda la yidhahdaa si laakiin marka abaabul lama galo iska daaya dhaqdhaqaaqa wadaan ka waantooba ciidamadana wax kastoo ay nagu qaadanayso inaynu meeshaa nabad ka dhalino diyaar baynu nahay waajibkiina ka guta madax qabeedku dee waa mas-uuliyadda koowaad ee ta dowladda ka horeysa iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oy ka hawlgalaan oy dadka dhex maraan oy wanaaga u sheegaan waxaase moodaa qaarna inaad ba saarayn qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda marka idinadinahay intiina lunsana lahasuhadiyaanle intiina kalena war fadhiga ka kaco waajibkii nagu doo dadkiina wuxuu sheegay si kastaba ha ahaatee colaadda degmada ceelaf weyn ee alaaba beelaha halkaasi wadadega ku dhex marta ayaa haatan soo jiitamaysay muddo ku dhow shan sano ilaa haddana looma helin wax xal ah oo arrintaasi soo afjara cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo